waxaan oran lahaa balanta lala dagaalamo muxuu ahaa corruption-ka laftigiisa lacagahan bilyanada la saaraya laleeyahay muxuu ahaa mar walba waaba la kala garanaya laleeyahay magacyada loo bixiyey waxayla qubin marka warsin lala dagaalamo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوو ديال كسو دواد برنامج كين حق ورانو نو دين كسو غدبنا ادبخوغه او غدنبيه ايغيغا سوماليدا يا غودهان با عالم كا غارهانا وحانو سي فافاسن او فيرينا خوغه غار كا او باهان شعب كا ديغان كا سوماليدا لو سو بندغو انتودا بدن كا داهان ادبا داوو ديال عوا وحانو دين ودنا برنامج حيسا بدن waxaan ka hadli doonaa arrimo waaweyn oo ka jira deegaanka Soomaalida waxaana barnaamijkan caawa martiin noogu ah hoggaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida ahaana guddoomiyaha garabka Sixidda ee xisbiga BB laantiisa deegaanka Soomaalida oo inoogu warbixin doona xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka Soomaalida iyo maxabiista sida sharci darrada ugu xirxiran deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga gudoomiyaha nuqadka taleefanka kula xiriirnay ayaa nagu hor dhignay su'aalahan waxaanu yiri gudoomiye may maqashaa waan ku maqlayaa si fahma ku maqlayaa bal ku soo dhowow waraysigan waxaad ugu horeyn nooga warbixisaa bal xagee maraya xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida inkasta oo muddooyinkii ugu dambeeyay hawlaha shaqo ee hayseen ay aad u farabadnaayeen haddana waxa weeyaan aydan kasoo muuqanin warbaahinta بسم الله الرحمن الرحيم مركز روان سلام يا بعد الصحافة قرهان ERER TV رنتي وحدوك تهين انديغان كن اي حريسي لباتوين فرابادا سيدا عندي بوابكا والبوابكا سحر بركا براك قعياش وصيب بادنا يا اما هن نغطان كوا بارها اما كوا دقال هن نغطان اما كوا هري هري سيچري با هن نغطان حد قدوبكا سرين لانتا شرعيغا مامو الحمضا قبيالدا اذيق لانتا يوتي دقاليه مدنكو انطواها بربوري ومانتا سحر بركو مري انطواها ماشي ودن بيسي ارما صورنا وحي كينين ان مانتا شعب كديغانكو اي نولشي سوال الالكتاي رونتي لباتوينكا انغو كدولينا waxaan hadda ka hor soo jeedinay xisbigan iyo xukuumad ahaan in sixitaan la sameeyo oo maanta meesha xaaladu marayso inayna gaadhin dadka la badbaadiyo oo la samata bixiyo arrintaasina waxay keentay muxuu ahaa in maxaabiistii la xiro oo rag la qabto oo lagala baxo muxuu ahaa guryahoodii maxaabiista xidhan waxay u xidhan yihiin arrimo siyaasadeed iyagoo sheegay daliilaha xukuumadda iyo xisbiga sidoo kale waxay qireen in waxa qiray arrintan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida isagoo cadeeyay inay jiraan dhibaatooyinkan ba'an ee hadda aan ka sheekeeyay waxa kale oo xilligii shirweynaha xisbiga kulankiisii ku cadeeyay isagana wasiirka ra-iisul wasaaraha waddanka Dr. Abiy Axmed haddaba maxaabiistu waxay u xiran yihiin fikirkooda siyaasadeed ee ahayd in wax la saxo waxaana lagu sameeyay cadaalad darro waxaa lagu xadgudbay xuquuqdooda insaanka iyo xuquuqdooda shakhsiyeed baa lagu xadgudbay waxa meesha ka baxay sharcigii waxaana cadeynaya inay muxuu ahaa waxay ku xiran yihiin uusan sharci ahayn oo maamulku isagu uu xukumayo muxuu ahaa maxaabiista oo go'aan uu ka gaarayo hadda ka hor waxaa dhacayn cabdulaahi maxamed giziile wasiirka hore warfaafinta waxay maxkamaddu sheegtay in fayl dacwadeedkiisii la xiray wax dambi ah uusan lahayn waxayna go'aan ku gaadheen muxuu ahaa la fasaxo oo la sii daayo laakiin amar ka yimid muxuu ahaa xukuumadda ayaa lagu xiray ilaa haddana uu ku xiran yahay maxaabiista kale waxaa iyagana loo sameeyaa maalinba sidaa hadda ka hor aad ku aragteen muxuu ahaa facebookada aad ku aragteen had iyo jeer maalin mar walba oo la keenayo in dambi hor loo sameeyo marka uu kii hore socon waayey ku kala haddana la keeno taasoo dacday in kuwa dadkani ayna ku xidhneen wax sharci ah waxaa kaloo jira qaarkood
لما كان هوها محكمة لما كان قاركودنا وحالور راديني يدنبيا لور راديني هاتي يجار بوحال اسكو داي مركم رخاتي لواي بعدنا كوا كالين للراديو اما اللي ديدا بكو رسمي قاها محوها عدين لها إني سندنبيا ليا لهين دي هاتا بوحا مركا ماشاسي عد واحدة تكاسي كو حرين ينو ياي إني كهالان رأي قوضا ويكا فكر دوان هذا الحكومة دا هذا بقى وحن قالوا إن حكومة اللي إن حكومة ويا أمرتي إن ما كاسي حبسي إن الحكومة أريما حاسود مودين إلا مديهين سيدي حكومة غرو قالين لورين شرين تاسو سنحلو قيب محابيستا تاسو جدد بقى إتاي إن لعبوريو لنا بابيو حقوق الشعبك رنتي واحد مدى مانتا عارين تكاجر تديغانك مركا لغا ايغو دينا عان مولاشا سيدان حد قدبية الله سمين ايو ديلالك الله سمين ايو واحد مدى بلشاد مانتا وحي ايضا لفتك ايضو حالة ايضو حالة ايضاك بيسيك ليسا مانتا وحي ايضاك بمحوها نولاشي ايضو عارك رنتي وحان سو جهدين لها حكومتا إنه محابيس تاسي كفكر دون اي سيدا ايان وهاينا سبب وكالاو راذينين وهاينا ديهن محكوات باها يساتي ايو احبا الله باري اينا لدينا انتاد كاسي حرية دودلو سعوليو عارين تاين تاسان كتو كوبي لها عارين تا محابيس تا قدوامي ياد باو مهات سان تهي سيدا اينو لسعو اني محابيس تاني هادا وحي حرانيهين مدو كلواد افر بلود manajir sharci qaba maxbuus aan xukunayn muddo inta laag inuu xidnaado sida aad sheegteen barkood maxkamad baa sii deysay marka awooda maxkamada ka sareysa ee maxabiistan hadda haysatay maxay tahay horta sharci ma shaqeeyay muxuu ahaa marka uu sharcigu shaqeynayay maxkamada awood yeelan lahayd waxa xukuumadda ama madaxweynaha ayaa xukuumaya maxkamada oo maamula toos bayna muxuu xukuumadu faraha ugu kala jirtaa waan gartay mudane gudoomiye sida aynu la socono mudooyinkii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay sicir bar aad u balaaran oo saameysay maceeshada guud ahaan taas oo dadkii waxa weeyaan dan yarta ahaa wax ay qaadaan hadda ay la yihiin meelaha qaar koodna ganacsigiiba ay sababayso in hadda la xiro sababtoo ah dollarkii kicitaankiisa uu aad u bato marka hawshan sicir bararka miyaa ka dambeeya maxay satay ujeedada waxba in maxay satay sababta waxba ay xukuumadu uga qaban laadahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta sicir bararku waa dhibaato guud oo jirta gaar ahaan Itoobiya oo dhan buu ka jiraa laakiin marka sababaha keenaya muxuu sicir bararku way fara badan yihiin waxaan sa jeclahay in wixii inagana saameeya muxuu saameynteeda inaan ka sheego sicir bararka waxaa inta badan wuxuu xiriir la leeyahay dhaqaalaha waddanku xiriir la leeyahay waxa kale oo la leeyahay faktoro badan baa jira oo saameyn ku leh muxuu ah inuu sicir barar dhaco sida lacagaha oo kale muxuu ah lacagtu qiimaha ay leedahay iyo sida ay u socoto laakiin waxaa jira muxuu ah laba arrimood oo muxuu ah deegaan ahaan hadda ka hor inaga laynagu eedeeyey federaalku inagu eedeeyey iyaduna ay jiraan runtii oo wax jiraba ay ahaayeen waxay ahaayeen lacagtan faraha badan ee boobka ee muxuu ah ee dibadda loo transfer garinaya dollarka lagu sarifayo kaas oo keenay inay qiimihii sarifka uu kor u kaco oo lacagta Itoobiyaana Itoobiyaankana qiimaheedu ay hoos u dhacaan waxaa kaloo jiriyada la toosho shidaaladii muxuu ahaa dowladda federaalku ay kabitaanka ku sameynaysay oo iyaga laftooda muxuu ahaa dibadda loo dhoofinayay labada arrimood ba federaalku way nagu eedeeyeen waxbaana ka jiray markii loo soo dhiganay kolleyda xukuumaddu iyo xisbiguba kabeyn hadlin ra-iisul wasaaraha ba arrinta eedeen ahaan soo dhigay waan gartay mudane gudoomiye sida aad sheegtay waxaa lacaga
birta Ethiopia ayaa la geynayaa waxa weeyaan wadamadan jaarka taas oo loo bedelay dollar waayo cida lacagtan hadda sicir bararka iyadoo hor socodka u ah lacagta dollarka ka dhigaysa sadu kaayda deegaanka muu ah corruption badan ba ka jira inta badan lacagta waxa la geeyaa muu ah wajahaala la geeyaa oo laga sarifaa waxyaabaha aad u sii dilaya muu ah dollarka waxa ka mid ah lacagaha deegaankana ka baxaya dibadda u baxaya mar maalin shan daraad mar uu ka hadlayay muu ah mas-uul ka tirsan Soomaaliland wuxuu sheegay in maalinkii ugu yaraan shan milyan oo dollar lagu sarifo muu ah wajahaale lacagtuna ay ka timaado muu ah dhinaca Ethiopia gaar ahaan deegaankeena marka waxaad garan kartaa corruption kampaane deegaanka jir laftigu saameyn badan buu ku leeyahay waxyaabahan keenaya wuxuuna way isku wada xidhan yihiin marka qiimihii dollarkiina uu dhaco shidaaladii ay kacaan waxay saameyn ku yeelanayaan muxuu ah maciishadii iyo noloshoo dhan bay muxuu ahaa yay saameyn ku yeelanayaan marka sicir bararka maanta jira wuxuu saameyn ku yeeshay dhammaan deegaanka oo dhan buu ku yeeshay runtii marka laga hadlayo maanta waxaana usii daran bulshada gaar ahaan barkacayaasha ama kuwa dagaal kusoo barkaca noqda ama abaaraha noqdaan ama kuwa horeyba usii jiray iyo dadka dan yartaaba ugu sii daran oo aad usii saameynaysaa waxaana runtii arrintan iyadaa xukuumaddu aada uga gaabisay sababtoo ah xalal badan bay raadin karaysay si badan baa loo xalin karayay laakiin meel uusan xalku jirin bay hadda inta badan iyo xukuumaddu u fakataabaad moodaa oo ay wax ka raadaysaa in ganacsato la yidhaaho muxuu aha iyo bangiyihii waxlaaal maanta ugu dambeysay shirar baa la qabanayay muxuu aha taana ma aha xal ma aha sababtoo ah bangiyada iyo waxanba wax isku xidhan weeye dee iyagii sameynaya ee muxuu aha qaybsa ka ahaba muxuu aha haddana ku eedaynaya ganacsato yar oo muxuu aha iyagu doonaya inay wax soo galaan ta kale maadaama aynu haysano fursad ah inaan daris la nahay Jabuuti Somaliland Soomaaliya siyaabo badan baa looga hortegi karayay muxuu aha iyadoo lala kaashanayo dowladda federaalka maadaama aynu xuduud aynu degannahay xal badan baa la gaari karayay marka waxaan isleahay dowladdu dhibaatada qaybeena ka tahay inay xal u heshana muxuu aha way ka gaabisay waan gartay guddoomiye sida aad sheegtay xukuumaddu meel uusan xal ku jirin ayay u doontaa marka seedee lahayd arrimahan sicir bararku xukuumaddu qaab noocee ah u wajahdo oo sicir bararka ku joojisa ayaad tala ahaan kusoo jeedin lahayd adigu horta sicir bararku waxa weeyaan waa aqoon dhaqaale oo sideeda loo barto waxaana jira faktara waxyaaba sabab ayaa jira muxuu ah inuu sicir bararku heerkaa gaadho marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay in marka hore la xaqiijiyo dhibaatada salka dhibaatadani in la xaqiijiyo oo cilmi ahaan loo daraaseeya u baahan tahay ta kale waxay u baahan tahay in dhibaatada laftigeeda la fure u baahan tahay tan lagu wareegeysanayo muxuu ahaa maadaama hadda weliba aynu xuduud la leenahay iyadoo federaalka lala kaashanayo waxyaaba badan baa la furi karayaa oo xal baa laga gaari karayaa in maciishada iyo nolosha iyo waxyaabaha loo baahan yahay ay ku yimaadaan muxuu ahaa si ka fudud sida hadda muxuu ahaa ay xaaladdu tahay taana waxaad moodaa dee xukuumaddu hooba jeedaba oo wax kala lagu mashquulsan yahay waxaan odhan lahaa balanta lala dagaalamo muxuu ahaa corruptionka laftigiisa lacagahan bilyanada la saaraya laleeyahay muxuu ahaa mar walba waaba la kala garanaya laleeyahay magacyada loo bixiyey waxay la qubnan marka warsan lala dagaalamo meesha xalku jirana dowladda ay xal ka raadisee aynan xal ka raadinin muxuu ahaa in ninkan casbaa la yidhaaho dollar laguma arki karo iyo waxma geyn kartid iyo ama bangi la yidhaah bangigu sharad ay ku shaqeeyaan system bay leeyihiin systemka unbuna wax kaga bixi karaa waana si sharci ah inkastoo iyaga laftooda muxuu ah runtii la baray laaluujkii oo ay saameyn ku leeyihiin lacagta lafteeda si qiimo dhacaysa markaan waxaan oran lahaa xalka rasmiga ha laadaan oran lahaa intaasan kusoo koobi lahaa waan gartay guddoomiye dowladda federaalku ma la dhihi karaa iyada laftirkeedu way ka gaabisay in sicir bararka deegaanka soomaalida ee maalinba maalinka ka dambaysa cirka isku sii shireeraya iyada laftirkeeda wax ka qabato oo la xisaabtan dhaba ay deegaanka soomaalida ku samayso horta
إثيوبيا فدرالك وها است أول إسكابات كان هذا شيء إني سأبرر قالت إن كليا لكن هو حال إن كريان يو كاشن فدرالك هو حكومة دوكا يلو أي حال هي تريس وها لكن فدرالك هم صادوا بتاعي ديجامة ديجامة كصومال ده نصيب عليه إنه هو عنده بتجلي نقول مبين ديجامة فرق بدن بام هو هاي دجالك كشران إسكابسي بدن باشرة دي بدن باشرة قال لفتي سوام هو عاصو دال مركا فدرالكو waxay ku mashquulsan yihiin hawlo kuwan ka balaarsan ka balaaran bay ku mashquulsan yihiin marka waxa ay idin xalka raadiyaan deegaanku haday u baahdaan taageerana ay la qaadshadaan hawo federaalka laakiin taa waxa mooday in arinta ay ka gaabiyeen kuwa qaar koodna ay qayb ka yihiin hawo in sahar baraka noo si kordhoba aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa hoggaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida ahna guddoomiyaha garabka Sixidda xisbiga BB laandiisa deegaanka Soomaalida oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee deegaanka Soomaalida ka jira iyo maxaabiista ku xirxiran xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga guddoomiyuhu wuxuu si gaar ah barnaamijkan inoogu warbixiyay sicir bararka baan ee ka jira deegaanka Soomaalida ee maalinba maalinka ka dambeysay si baahaya Daawo yar intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doona waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo fi amaanillah.